salaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu ruumaanku waa qudaar aan ka yigeenayo bulshadeenna caan badan ka ahayn ama aanay bulshadeennu aad ugu baraarugsanayn oo weliba qoysasku aanay fiiro gaara u lahayn se laakiin midhaha rumaanka caafimaad ahaan marka la eegayo ragga aad bay ugu fiican yihiin waxaana lasoo qaataa afar marxaladood oo ragga ay kala dabaashaan <muchas> dhakhaatiirta qaar waxay gaadhsiiyaan ilaa toban marxaladood laakiin afar ba coman a afarta comanka ahi waxa weeyaan promote hart health inuu saru qaado caafimaadka wadnaha oo rag iyo dumarkaba caafimaadkooda wadnaha inay wanaajiyaan midhahan rumaanku marxaladda labaad waa saport prostate healt waxa ay taageero buuxde ay siiyaan midhahani marka ragga la joogo qanjirka leeha prostate-ka ee gullinka xan qeybta kaadi mareenka ama kaadi haysta hoosteeda ku dhegan ee marka ay biyaha ninku soo baxaan nafaqeeya xawaaraha biyahana sar u qaada ka qanjirkaasu wuu xanuunsadaa oo waxa ku dhaca xanuun leeha rostate concer xanuunkaas <muchas> ayuu ka difaaca oo uka ilaaliya markaad qaadato midhahan rumaanka in xanuunka rostatar ajidku kaaga dhaco rostateka ragga wuu ka fogaada ama rofs buu u yahay oowaxa ku samey imrkaqofk ninki haduu isticmaalo midhahaas inaanu xanunkaas aan ku dhici qajidkaasina hadii uu xanuunsado ninka aakhirka waa laga saaraa haddii laga <laughs> saarana waxa ku timaada ninku inu dhali waayo rag dhalaana way jiraan ise laakiin bercentageka aan dhalinba badan iyo sidoo kale ninka in biyihiisu ay boodi waayaan arinta saddexaad waa inmasca recovery waxa uu ka qeyb qaataa ninka haddii ay dhaawacyo kasoo gaadhaan dhinaca murqaha oo xiliga recovery bidierk layidhaahdo ayuu markaas ay ka qeyb qaataa inuu wanaajiyo oo u saru soo qaado oo ninka murqihiisu inay wanaagsanaadaan oo dadka xadaa ragga inta badan jidhkooda dhisa ee fisika lahaan isku dhisa ee murqahooda ka shaqeeya waxa aada muhiim ua inay isticmaalaan midhaha rumaanka oo haddii dhaawac ay kaa soo gaadheen dhinaca murqahaadana waa iyaguna waa kuu wanaagsan yahay arrinta ugu dambaysa waa dareenka raganimada oo si saayida u badiyo arintan dareenka raganimada in badan baynu ka hadalnay oo aynu nii midhaha rumaanku siyaabaha kala duwan ay u badiyaan aynu tilmaamnay ragga inta badan uu aadka wu wu darayka darayka kaasiga, marka la, marka u caawiya waxa kamida dhinaca dareenka gogosha iyo dareenka kacsiga marka uu ragga aadka ugu wanaagsan yahay waakwka ragga siigaysan jiray ee kujira rikofarbererka ee siigadii kasoo kabanaya inay isticmaalaan laakiin siigadii juojiyey ragga xaaslayaashan iyaguna inay qaataan ay isticmaalaan ragga siyaabo kale ay u nugleeyeen raganimadooda ama xanuun ku dhacay ha ahaato ama environmental effect ha ahaato ama life style effect ha ahaato ama siyaabo kaleba ragga ay u nugleeyeen raganimadooda ama ay u baabiiyeen oo mararka qaar waxaa dhici kara in adiga oo aan siigaysan weliga xaasas badanna aan lahay haddaa raganimadaada hoos u dhici karto tusaale ahaan oo kale haddii aad buur life style aad ku jirto cunto iska daciifun hadaad cunug jirtay oo mineraals iyo vytaminada ay ku yaryihiin environmental efect hadii uu jiro deegaankaas ku noolayd hadii markaa uu ku saameeyey haddii ay jirta medical condition xaalad caafimaad oo iyaduna saamaysa raganimadaada dadkaas markaa iyagana waa wuu fiican yahay sidoo kale dhakhaatiirtu waxa ay qoraan inuu markaa leeyahay bous immun faction inuu xoojiyo habdhiska difaaca shaqadiisa oo kaa rag iyo dumarba inuu uxoojiyo difaaca jidhkeena shaqadiisa inuu aada u xoojiyo markaa midhaha rumaanku faa-iidada noocaasa bay leeyihiin dadkeenu inay ku baraarugsanaadaan weliba ragga ayaynu halkan uga soo jeedinaynaa intaasa kusoo urunaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu